golaha wakiilada shacabka ee dalka Itoobiya ayaa codaqalabiyada ku aansixiyay in la qaato wadiiqada fasiraada dheeriga ah ee dastuurka loo cuskanayo dib u dhisidda doorashooyinka qaranka dalka Itoobiya. Golaha wakiilada shacabka ayaa saaka yeeshay kalfadhigu gaar ah oo lagu dhageysanayay kala bixinta guddiga sharciyada golaha wakiilada kaasoo ku saabsan qaabka dib loogu dhigi karo doorashooyinka qaranka dalka Itoobiya ee qorshaysnaa sanadkan dhexdiisa in la qabto, balse aan la qaban karin xanuunka corona virus awgeed. Golaha wakiilada ayaa dood dheer kadib waxay cod aqalabiyada ku ansixiyeen in la raaco hanaanka fasiraada dheeriga ee lagu bixinayo dastuurka dalka Itoobiya. Qodobka 102 ee dastuurka dalka Itoobiya ayaa qeexayay inay qabashada doorashadu tahay awoodaha dastuuriga ee dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka qaranka dalka Itoobiya ay soo jeediyeen intisaha iyo dib u dhisidda doorashooyinka maadaama xanuunkan corona virus faafitaankiisu yahay mid aan la ogeyn xilliga uu joogsan karo. In soo jeedinta dib u dhisiddu ay tahay mid waafaqsan nidaamka dastuuriga ah ee dalka Itoobiya, balse wixii dhaqdhaqaaq ka ah intaasi ka baxsan ay tahay sharci darro. Kadib markii ay xildhibaanadu su'aalo iska weydiiyeen wadiiqada fasiraada dheeriga ah ee dastuurka islamarkaana looga jawaabay, ayaa la geliyay ajendaha in cod loo qaado halkaas oo ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen ayna ka soo horjeesteen 25 xildhibaan. Xildhibaanada dalka Itoobiya ayaa 574 xildhibaan. Doorashadii ka dhici lahayd dalka Itoobiya sanadkan aan ku jirnay ee 2020 ayaa dib loo dhigay xanuunka corona virus awgeed. Abukacali Ibrahim, Warar Kuuriyaal, Jigjiga.